dhamaan madaxda ee gudiga gurmadka qaranka ka taagan iyo culimada iyo ganacsatada runtii habeen dheer u taagan sidii loo soo ururin lahaa qaaraan loogu gurmado dadka saameysay abaartan runtii aad u adag. Ilaahay marka hore waxaan ka baraynaa ilaahay horta raxmaadkiisa noo shubo oo ilaahay gacantiisa weyne ilaahay inuu gacantiisa inagu soo dhargiyo oo abaarta iyo kuleelka ilaahay inaga soo jabiya ilaahay ka baraynaa. Marka koowaad waxaan leenahay kolleyba aan badinno allabariga aan badinno haddaynu joogno masaajid iyo haddaynu shaksi fardi fardi nahayba waxaan codsanayaa in aynu badinno allabariga aynu badinno oo masaajidda ducada quruudda iyo roobdoonta mar walba aynu salaad tukannona laga akhriyo ayaan soo jeedinayaa, maadaama lagu jiro aynu galnay bishii ugu kulayd ee kaleesha oo cadceed iyo biyola-aantii oo walba taagnay ay isku biirsadeen. Sidaa laydinku waramay labada guddi markay is arkeen waxaa laysla gartay culayska welida saddexda gobol ee barigu waa biyo nambar wan iyo nambar tu iyo nambar tri waa biyo. Waxaana markaas la garanay iyadoo saddex jeer hore laba jeerna aan u dirnay markii saddexaadna waan soo marnay in markan afraad lacagtii guddigu saa idin sheegaan qaaraan ka soo urursay ee ganacsatada khayrka qabta ka soo urursay aan qorsheynay in loo qaado $350,000 ee uu sheegay marka guddoomiyaha guddi ee rugta ganacsigu oo u dhigmaysa in ka badan ku dhow u dhigmaysa in lagu soo qaybiyo saddexda gobol maadaama biyuhu noqdeen wax maalin walba aana ku sugayno joogto ah. Oo warkii aan helayna guddiyadii aan waxu dhiibnay shalay laga bilaabo ay iska soo daba dhacaysay in qolo walba ay ka dhammaatay lacagtii hore soo qaybina ama biyo daamiskii hore. Taasina waxaan ka ballan inaga ahayd haddaynu guddiga nahay dhammaantayo inagoo la kaashayna dadweynahayga inaan ummaddeennu maanta aynan biyo la'aani nooga dhimanin dad iyo duyaba inta taalkeennu kaalin ahayno ay joogtayno iyadoo runtii guddiyada hadday tahay guddiga ganacsatada culimada iyo hadday tahay guddiga gurmadka qaranka 24 saacadood haddaan maalin la shirin maalinta labaad habeen dhaar shir saa ugu taaganahay. Taasina ay tahay mas-uuliyadda saaran iyo culays jira darteed ana jecel lahay in ummadda reer Soomaaliya meela joogta dibadda gudana nala fahamto in culayskaasi aad u weynyahay. Maalinba maanta ka dabaysana sii xoogaysanaya oo gurmadkii maanta loo baahnaa maanta wiigba wiig ka dambaysa kasii xoog badanayo. Wixii hore u qabsoomay waxay sharaxay Faysal xogeyaha guddigani gurmadka qaranka saddexdii gobol ee galbeedkana oo iyagoo qudhowda soo daba kacay ama xaaladooda iyana soo kulaatay kolkaas soo noqonay waxaan u qaybinay 1300 load 300 gobolka awdan iyo sel isku jiraa 300 load oo saaxila iyo 600 load oo ah Marojeex, Gabile iyo Baligubadle. Iminka waxaan qorsheynay intaagaa lagu maqan yahay iyo daamiskaa lagu celinayo saddex gobole bariga iyo gobole kasoo hoosbaxay in xaggani galbeedkana 12,000 qoys oo raashina loo qaybso 50 gobol ee galbeedka ama 6 gobol galbeedka saaxil, Salal, Awdal, Gabile, Baligubadle iyo Marojeex. Islamarkaana waxaa kaloo ku xigi doona 12,000 gobolada galbeedka loo qaybinayo 30,000 qoys oo iyaguna bilaabi doona bisha dhammaadkeeda oo guud ahaan haddana lagu gobolada Soomaaliya dhan iyagana dib loogu qaybi doono ayaa kusii xigi doonta. Waxa kaloo mar walba joogto nagu ah oo culayskeeda iyo kharashkeeda u socdaa ceelashii oo culays badan saaran yahay oo 4 saacadood shaqaynaya oo ku soo arrayn dhahayaga ceelasha qaarkood
وليس كسارن يا حوارها درجوجا يجانا مرة بدأ يحتر كودي يبويدها قرب كليها ويانا سبير بار كودي شيلار كودي انت عشان هو قرب شو مرة بحيا با أنا سكوي من نوح كم ذا كل با بهي صور دعيسة سيلو حل لها بحال ورشة كلا ما كده كسيجل عن عارف ما تكو حوارين الله ورها يوم وانت كتير تما هنا qorshe dambe ogay soo dhamaato kaambeenka talaalku laga halkaa laga hadin oo laga sii warayo heer aanu nadiif ah xanuun diyaar garoobnaana hadii ana deeyna soo furan oo roob degdeg ah la helin ee xoolo qubdhada ku soo biirayaan imiga biyo ka yaan ku shaqeynayna laakiin seen calaf koodina la raadiyo oo sababtoo ah xaalufkii uu bilaabay gobolada inta badan daaq waa ka dhamaaday ma saadirta taan walow diyaar garoobaya caafimaadkii saal la sheegay dad maarta dadweynaha waa iyana waa laga howlgalay tiima ka saal la dilay nafaqo darro yaa imana sabakay waqti uu sii dheeraado iyada qudhida waa loo toogahayaa insha allah waan markaa ugu dambeyn lahay hawsha intaa leega baaxadda leh ee maalmaadka dambeysa sii kordhaysa waxaan ummadda reer soomaaliland leenahay sidaa aan haraa uga joogno in inta aan wax ka rabno inay fududeeyaan iyagoo gacantooda fududeeyaan kii wax bixiyana waa loo ducaynayaa saaf sheekhu sheegay wuuna ku mahadsan yihiin kaan weli bixiya ballan qaaday inuu bixiyo kaan la gaadhina beri loo tegi doonaana inuu u dhaga nuglaado culimada iyo maarata ganacsatada u imanaysa waxa u keenaysaa waa dhib ina raaxo uma socdo habeen dhaarba u guuraynayaan albaab walba joogsanayaan marka waxaan leenahay umadda reer soomaaliland nin kastoo maarata wax la moodow haddaana waxba de lagu ogay cidna kuyoon mayse in waxaan codsanaynaa in loo dhaga nuglaado dhibtaa maanta habeen dhaar maarata laga fikiraya loo guuraynaya waa dhib jirta adigu haddaad maanta halkan caasimadaan ku noolnahay inagu oo dareenka haddaan ilahay umadda reer soomaaliland kusoo jeedin waxweyaan in yaroo inagoo magaalooyinka degan saacad yaroo guryaheena biyo weyne culayskeena fuulood garan karasaan saacad hal saac oo caruurta ad biyo weydo oo booyda ka habsaanto culayskeena fuulood garan karasaan maanta culayska waddanka saaran waa biyola-aan biyona waxaa lagu gaadhsiiya dhaqaale marka cid kasta oo dhaqaale lagu tuhmaayey waxbayn maan dabada dhiganna waa inay maarata ay baadhaanka u diyaar garoodo gacan wadajir wax gooyaane iskaashiga aynu bilownaan rugtii oon maanta aan aad iyo aad ugu amaanay ummadda reer soomaaliland ilaa maanta boqolkiiba 80 gurmadka qabsoomay waa soomaaliland baa isku tashiga hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay ganacsatada waxay naga soo gaadhay hay-adii caalamiga baa qoodirnay 120 ma kaba dhanna gurmadka imka hawlaha imka qabsoomay 120 kaba dhanna oo dib u dhac baa ku jira iyagana hortii aad baan wada hadalnay imika waa la hadda baaqa ugu celinay hay-adaha caalamiga waxay hayaan la soo degdegaan maadaama dadku sii karayn waqti dheer sii sugi karayn oo baahidii ay taagan tahay biyo iyo tii cunta labaduba ay taagan yihiin aad iyo aad baan mahadsanahay. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.